Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobla ayaa maanta kormeer ku tagay xarumaha ay ku howlgalaan Wasaaradda Cadaaladda xiraalinta Maxkamadda Sare iyo Maxkamadda Gobolka Banaadir iyo goobo kale. Ra'iisul Wasaaraha Roobla la kulmay wasiirka cadaaladda xiraaliyaha gudoomiyasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiinta kale ee garsoorka ayaa kala hadlay in ka fogaadaan wax walba oo keenaya musuqmaasuq si cadaalad ahna bulshadu ugu shaqeeyaan. Waxa uu sheegay Roobley inay cabanayaan bulshada Soomaaliyeed iyagoo cadaalad darro ka tirsanaya garsoorka dalka, taasina aysan ahayn wax suurtagal ah. Waxaana uu ku amray mas'uuliyiinta in bulshada u sameeyaan cadaalad allana ka cabsadaan. Cadaaladda aniga ka ra'iisul wasaare ahaan ama ka shaqsi ahaan waxay ii tahay ahmiyadda koowaad. Markaan runtii idin sheego, waa tiirka oo aasaaska ii ah dowladnimada, waa tiirka aasaaska ii ahaa barnaamijkii xukuumadda ee aan horgeeyey baarlamaanka. Haddaan cadaalad la helin, waddankan meel uu gaarayo ma lahan. Waa garan karaa caqabadaha iyo dhibka iyo duruufaha ay ku soo shaqeyseen ee cadaaladda. Waa idin kaga garaabayaa waqtigi yar oo aan haysanno aniga iyo tiimka wasiirada ah. Waa ka xunnahay waqti yar aan haysana, laakiin haddaan waqti fiican idiin heli lahayn, aniga halkaan xafiiska furan lahaa si aan idinkula joogo oon idiin dhegaysto, shacabkana u dhegaysto. Baahiyadiina aadan ayaan warhayaa. Waa garan karaa waagii dhallinyarada ahaa gobolka Banaadir oon haddaan joogno maxkamadihiisa uu lahaa, aadi ayaan u shaqayn jireen, wax kasta isku toosnaayeen. Laakiin hadda waqtiga iyo dhibaatooyinkii duruufaha adduunka isbedelay, dhaqaalaha iyo dagaalada aan ka soo baxnay ee dalkeenna aafooyinkii nagu reebeen, waa garan karnaa. Waa inaad taas u dulqaadanaa. Waana waxaan waddankan u nimid. Way naga go'an tahay dadkeennaan soo noqday ama dalka joogo inaan si cadaalad ah iyo hufnaan iyo inaan contribution waddankan gelino. Marka aniga Roobla ahaan waa iga go'an tahay cadaaladda inaan muhiimadda siiyo. Waa idinla shaqaynayaa, waa idin soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan kaga dardaarmo walaalkay igu sheegay 50 qofood oo noo yimaado, 25 waa eedeysana, 25na waa maxaa la dhahaa dhibane. Waa runtiis waay, laakiin haddana magaaladii iyo dalkii waa cabanayaa. Far baa laydinku soo fiiqayaa, cadaalad darraa la tirsanayaa. Maxaa la dhahaa, in jidka loo taagan yahay oo kiisaskooda ama faylashooda aan la qabanin, haddaysan la soo xiriirin ama sida ay rabaan garsoorka tiimka markaa ka hortegay ama soo dhoweyna aysan ula dhaqmin, waxay sheegaan inay ku dulman yihiin halkaa. Iyagana waa dhegaysanay, waana dhegaysan doonnaa. Idinkana iyaga ka tirsan tihiin, iyaga matashiin, maahan inaad ka diidaan, maahan maxaa la dhahaa inaad si kale u aragtaan. Adduunkan kama dhammaanayso cabasho iyo eed. Intaan noolnahay, intaan ka dhimanayno, ilaa aakhir laga gaaray, waxay way soconayaan. Waxaa loo baahan yahay wanaajin iyo ka warhayn. Shacabkan xaqiiqda markaa idin sheego, iyagana waa dhiban yihiin. Ya haddii 25-kaas eeday oo wax soo eedeeyay aad dhahaysiin waa eedeysanayaasha, waxaa jirto qaar saxan uga jiraan. Waasuuda ognahay dhammaanteen. Suuqa waa la xiriiraa, telefoonadeeda weli aniga ma dansano, waa layla soo xiriiraa. Saan hore idinkugu sheegay, haddaydan u sheegay galaalayaa, waa in cabashada wax laga qabtaa. Dadkan waa dadkeenni, meelay aadaan ma lahan, meelay ku cawdaan ma lahan, cid u maqan ma lahan. Waxay isugayaan waa garsoorkii cadaaladda. Marka waa in sida ugu horeysa wax looga qabtaa. Anigana halkan waa usoo badnaanayaa, maadaama aan uu yahay cadaaladda tiirka koowaad oo aan ahmiyadda siinayo. Garab istaagayaa, waa ogahay. Ustaad Saalax waa sheegay budgetka aan ugu talagalnay wuu yaraa, wuu garan karaa. Wasiirku aad ugu dooday, waa doodda ugu badnaa oo laga bixiyo miisaaniyaddan isaga soo jeediyey. Anigana garabaan ku siiyay xaqiiqdii, laakiin duruufaha haysto waa ka warhaysaan dhammaanteen. Duruufo adagaa waddan ku jiro, duruufo adagaan waddankan kaga shaqaynaynaa dhammaanteen, midninka qofka ugu sarreeya ilaa qofka ugu hooseeyo. Marka idinka waxaa laydinka rabaa waajibaadkiina saaran inaad gudataan, umadaana aw cadaalad fashaan, cadaaladaan dhammaanteena wada deeqdo. Aniga maanta meeshaan ugu sarreysa haddaan joogo berri, waa imaanayaa dadka oo waxaan ka mid noqonayaa bulshada qeybaheeda hoose. Berri waa idiin imaanayaa. Marka haddaanan maanta waddadii aan cadaaladdaas ku heli lahaa aan hadda samaynin, anigana berri dulmanaan noqonayaa. Idinkana sidoo kale qofna ma qorin inuu maanta meesha aad wada joogtaan u wada joogo. Waxaan waa darajo Ilaahay, bosishana wada joogtaan, kaalima wada joogtaan. Berri meesha aad joogtaan, meel ka hooseysa tagi karnaa ama bulshadii u noqon karnaa. Waxa aan beerano ayaan berriga helaynaa. Waxaad maanta samaysaan, haddii xun yihiin, inaad idinkana berri wax fiican helaysaan, waxa ku talagelina. Waxaan waxa waa Ilaaha bixiyo milkiyaddan iyo darajadan. Inaan shacabkaas sida u dhanqanayaan uga dhanqana waa muhiim. Waay shacabka ha loo nax walaalayaalo, Ilaahay ka cabsado. Mas-uuliyiintii aad tihiin
أد قاضي على تين نسمي القاضي وانين أد قات وحكستوا أتلا هذه المحل الله واسح سنة أما ولنا لقى قدرين يعني مركزتوا بالشلو يسحن طاي تاسورت حساب تقدر أدا ماشان أفردنا ما هن عروتين ما هن ريريهين ما هن هلدين شعبك الصومالي ده هلكم أفردنا إن قادنا وهاي مسؤولية شعبك الصومالي ده إنجا فيلنا يان أو أه إن هلان عدالة صحة كسر يسن هفنان يس أمينات booqashada ra'iisul wasaaraha goobaan ayaa ku soo aaday iyadoo baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ansixiyeen gudiga adeega garsoorka iyo xubnaha gudiga la dagaalanka musuqmaasuqa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya maxamed xuseen roobla ayaa maanta kormeer ku tagay xarumaha ay ku hawlgalaan wasaaradda cadaaladda xiraalinta maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolka Banaadir iyo goobo kale ra'iisul wasaaraha roobla la kulmay wasiirka cadaaladda xiraaliyaha gudoomiyasha maxkamadda gobolka Banaadir iyo masuuliyiinta kale ee garsoorka ayaa kala hadlay in ka fogaadaan wax walba oo keenaya musuqmaasuq si cadaalad ahna bulshadu ugu shaqeeyaan waxa uu sheegay Roobley inay cabanayaan bulshada Soomaaliyeed iyagu cadaalad darro ka tirsanaya garsoorka dalka taasina aysan ahayn wax suurtagal ah waxaana uu ku amray masuuliyiinta in bulshada u sameeyaan cadaalad alana ka cabsadaan cadaalada aniga kreesil wasaarahan ama ka shakhsi ahaan waxay ii tahay ahmiyadii koowaad markaan runtii idin sheego waa tiirka oo aasaaska ii ah dowladnimada waa tiirka aasaaska ii ahaa barnaamijkii xukuumadda ee aan horgeeyay baarlamaanka haddana cadaalad la helin waddankan ma loo gaaray malaan waa garan karaa caqabadaha iyo dhibka iyo duruufaha ay ku soo shaqeeyeen ee cadaaladda wadin kaga garaabaya waqtiga yar oo aan haysano aniga iyo tiimka wasiirada ah waa ka xunnahay waqti yar aan haysano laakiin haddaan waqti fiican idin heli lahayn aniga halkaan xafiiska furan lahaa si aan idin kula joogo oo idin dhageysto shacabkana u dhageysto baahiyadiina aadan ayaan warhayaa waa garan karaa waagii dhalinyarada ahaa gobolka Banaadir oo aan haddaan joogno maxkamadihii soo lahaa aadi ayaan u shaqayn jireen wax kasta isku toosnaayeen laakiin hadda waqtiga iyo dhibaatooyinkii duruufaha adduunka isbedelay dhaqaalaha iyo dagaalada aan ka soo baxnay ee dalkeena aafooyinkii nagu reebeen waa garan karnaa waa inaa taas u dulqaadana waana waxaan waddankan u nimid waa naga go'an tahay dadkeennaan soo noqday ama dalka joogo inaan si cadaalad ah iyo hufnaan iyo inaan contribution waddankan gelino marka aniga Roobla ahaan waa iga go'an tahay cadaaladda inaan muhiimadda siiyo waa in la shaqeynayaa waa in soo dhoweynayaa waxaan kaloo halkan rabaa inaan kaga dardaarmo walaalkay igu sheegay kontan qof oo noo yimaado 25 waa eedaysana 25na waa maxaa la dhibane waa runtiis waay laakiin haddana magaaladii iyo dalkii waa cabanayaa farba la idinku soo fiiqayaa cadaalad darra la tirsanayaa maxaa la dhahaa in jidka loo taagan yahay oo kiisaskooda ama faylashooda aan la qabanin haddaysan la soo xiriirin ama sida ay rabaan garsoorka tiimka markaa ka hortegaya ama soo dhoweyna aysan ula dhaqmin waxay sheegaan inay ku dulman yihiin halkaa iyagana waa dhageysanay waana dhageysan doonaa idinkana iyaga ka tirsan tihiin iyaga matashiin maahan inaa ka didaan maahan maxaa la dhahaa inaad si kale u aragtaan adduunkan kama dhammaanayso cabasho iyo eed intaan noolnahay intaan ka dhimanayno ilaa aakhir laga gaaray waxay way soconayaan waxaa loo baahan yahay wanaajin iyo ka warhayn shacabkan xaqiiqda markaa idin sheego iyagana waa dhiban yihiin ya haddii 25-kaas eeday oo wax soo eedaya dhahaysiin waa eedaysanayaasha waxaa jirto qaar saxan uga jiraan asoo ognahay dhammaanteen suuqa waa la xiriiraa telefoonadeeda weli aniga ma dansano waa layla soo xiriiraa saan hore idin kugu sheegay haddaan u sheegay galaaliya waa in cabashada wax laga qabtaa dadkan waa dadkeenni meel ay aadaan malahan meel ay ku cawdaan malahan cid u maqan malahan waxay isugayaan waa garsoorkii cadaaladda marka waa in sida ugu horeysa wax looga qabtaa anigana halkan waa usoo badnaanayaa maadaama aan ogyahay cadaaladda tiirka koowaad oo aan ahmiyadda siinayo garab istaagaya waa ogahay ustaad saalax waa sheegay budgetka aan ugu talagalnay ugu yaraa wuu garan karaa wasiirku aad ugu dooday waa doodda ugu badnaa oo laga bixiyo miisaaniyaddan isaga soo jeediyey anigana garab aan ku siiyay xaqiiqdii laakiin duruufahan haysto waa ka warhaysaan dhammaanteen duruufo adaga waddan ku jiro duruufo adagan waddankan kaga shaqaynaynaa dhammaanteen ninka qofka ugu sarreeya ilaa qofka ugu hooseeyo marka idinka waxaa la idinka rabaa waajibaadkiina saaran inaad gudataan umadaana aw cadaalad fashaan cadaaladaan dhammaanteen wada deeqdo aniga maanta meeshaan ugu sarreysa haddaan joogo berri waa imaanaya dadka oo waxaan ka mid noqonayaa bulshada qeybaheeda hoose berri waa idiin imaanaya marka haddaanan maanta waddadii aan cadaaladdaas ku heli lahaa aan hadda samaynin anigana berri
dulmana noqonaya idinkana sidoo kale qofna ma qorin inuu maanta meesha awada joogtaan u wada joogo waxaan waa darajo ilaahay position awada joogtaan kalimada awada joogtaan barnaamijka awada joogtaan meel ka hooseysa tii karna ama bulshada u noqon karna waxaan me beerano ayaan bari helayna had maanta samaysan hadii xun yihiin inaad idinkana bari wax fiican helaysaan waxa ku talagalina waxaan waxa waa ilaaha bixiyo milkiyadan iyo darajadan inaan shacabkaas sida u dhanqanayaan uga dhanqan waa muhiim waay shacabka loo nax walaalayaal ilaahay ka cabsado mas-uuliyiinta aad tihiin eed qaadayaal aad tihiin nin mas-uul qaada waa nin eed qaad wax kastoo aad tiraahdid maxaa la dhaha waa saxsanahay ama waa lenalaga gardaran yahay mar kastoo bulshada way saxan tahay taas horta xisaabta ku dara ciddaa meeshaan u fadhina maahan caruurtiina maahan reerihiina maahan eheladiina shacabka soomaaliyeed halkan u fadhinaa inaan qaadno waay mas-uuliyadda shacabka soomaaliyeed ay naga filanayaan oo ah inay helaan cadaalad sax ah ku salaysan hufnaan iyo is-aaminaad booqashada ra-iisul wasaaraha ee goobaan ayaa ku soo aaday iyadoo baarlamaanka soomaaliya ay maanta ansixiyeen guddiga adeega garsoorka iyo xubnaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa